بسم الله الرحمن الرحيم كسر الوضع شبكة سم كولرس وأنا قاعد في عبد الأية يكورس كأني برشاد أساسي كرياكت جي إس عشر كأنا وحنا كوا قاعدين نقيم مهمة أورده هو ستيت مانجمنت أنت من عشر كبلابين حربينا صدح وحكي لفهنه وحلو ستيت سيدو كله ريندر هوكس ستيت وحوية أوبجكت كامل كومبوننت جاجا أو هاي صحوكتا مر ولا بوبجكت يا حقت كوتشر تيس بدهشو كومبوننت يا جو حسمين يا واحد له ريندر ريندر حلقة ودا كومبوننت يجي حلقة سعر يا دومكا كبعد نستجو أبديت له أيو كسر نغنا يا وقدام بينا ما دام إنه استعملنا فاكشنال رياكتي وحن استعملنا حلقة هوكس هوكس كنا حلقة صودا راي رياكتي فيرشن 16 وحنو سهل يان إنه إنه أديك سنو كلاس بيسي React components key functionality goodi in August Malena functional react. Because component in a class, cardigno, sinus de malno, state management. Because who kiss gas, I in Uyarina, or Haganus Kuso import Gresarena, say in Marka Bramch can state Uso Darno, return car in Tanagari Kurkida, variable as a virus of San Alot Salahan, abstate. Magadon Toby Hingerta. بعدنا حنا إنها رياكتي دوت يوز ستيت سلاس أي كامل كيسو تهاي يوز ستيت مركا هذا درت يوز فاكشن كوه رايسو وهوكس هذاكو هوكس على هذا واسمه سانكرتا كوا رياكتي لا ده نواستي ماكرتا أنت بدل مركا سيدا نركي ميستو حركة سيدو سال اللي هي يوز ستيت كلية لاستعماليو هذا سيدا عرفتيد يعني الحوية حركة عيادة حلوية ليا use state madam ay react kamid tahay iyadoo ah named imports tanu laakin waa default kala wada qabad baad igsan karta ugu horey marka aanu ogaano waxa ku jira use state hooka waxa la leeyahay console.log waxa ku jira bal app state kan oo function kan u taagan save console kan ayuu aadina kibaadna halka waxa u jeeda inuu ku suuliyo array ka kooban laba element قيبت كواد و undefined قيبت لبعضنا و function مركا undefined كماشا دينا حوي state initialization state كينان هادا ماله below اما default value او below اهو ماله مركا initialization كو حنو كلي كانت صالان true او كله هادي نوحا و باحا ناحيني نقضان boolean سو هادي refresh كرينو parameter كواد وحو نقضي true هادي كالانا وحا كلي كرتا دادن تيد object حكري كرتا string لأن دونو رده white سو عاد عادين رفرش كرينا هكا حوشي ده يعني نقط white قيب تلا بعد state كنو كوكو بانتا هنا وا function كي لو باحنا اني state كن بدشو و عاد قيب تكو ده عريق هدان رمينا لح قلو و 0 و حصو بحيا white عريق إلا من تيجي دلا بعد مكان دوني لح قلو وايو عريقو index كيو دو حكب لما 0 function كايا صو بحيسا لرويني ستيت كم بدشو واي مركا ديس فاكشن اللوغو تلقال فاكشن كم مركا حكوه قبانيسا ستيت كاقن اب ستيت كاكا قبان لما اوغالا انا توسو مولي في قريست وهدان لهو اكوال ارى ياسوبو ديا لما اوغالا ستيت كا انا توسو مولي في قريست سيدا بروبس كوكال سيا ستيت كاو بدشيد حو باعان تاي فاكشن كان لدهو بارا متر كلابات كوشرتا انا مولي في قريسال رفا ستيت كا وبدشو ilaa halka joogno maxaan sameyn karnaa waxaan sameyn karnaa inaynu array destructure isticmaalno oo halkan aynu ula baxno app state iyo set app state ma gaadun talab xikarta kan maadaama hadda dhisayno dark mode ku soo darayno system keenna waxaan leenahay theme qaybta koowaad qaybta labaad waxaan leenahay set theme marka waxaad inta ula bax laakiin qaybta koowaad waxa u tagantay arrayga element kiga koowaad ama 0 indexka 0 marka theme kan ay weed ka dhignay sidoo adeegsan kana tusaale ahaan project kiga halkan returnka waxaan ku soo darayaa anada element oo ah div div kaas ayaa waxa dhex gelinaya courses keeni wax dhibaato ma keenaya hada div kan ayaynu waxaan sameynaa style oo ah inaan style sheets hore u saarnay background ayaan sameynaa background commercial aanu ka dhigi lahayn ha ahaado tusaale ahaan orange oo beach keenu background kiisu orange noqon lahaa
waxaan leenahay waxaad ahaataa background themekaas. Soo haddii themeka aynu white ka dhignay, automatic white buu noqonayaa. Haddii doono waxaan adeegsan karnaa midabadii hexadecimalka ahaa, no problem. Waye intaa markaynu ka nimaano componentigeenan la dhaho app, mar walbo themekaas la bedelo wuxuu sameynayaa re-render meesha uu ka baxayaa, wuuna kusoo noqonaya isagoo updated. Sideebaynu u tijaabin karnaa? Waxaan u tijaabin karnaa inagoo kusoo darna function bedelaysa oo switcher ah. Soo halkan ayaan waxaan kusoo darnaa button change theme ayaanu bixinaynaa. On click marka la dhahana oo JavaScript function ah, waxaanana waxa uu yeedhaa function la dhaho change theme. Function kale inooma samaysna. Tan toos ugu yeeri karnaa sa themekan, oo haddaynu soo qaadano inooma shaqaynayso sababtoo ah markiiba waynu info garanay. Marka si aad uga hortagtay infokinka markiiba aad ku samaysay functionka, waxaa kusoo dari kartaa arrow function oo ah marka click la siiyo inay functionkan ku shaqayso. Qaabkaas oo loo xaliyo haddaynu change theme dhahno balaakiisu bedeshay. Laakiin inta badan sida wacan waxa weeye inaad function samaysatid la dhaho change theme, kabacdina aad halkan keentid oo wax alaale wixii ku saabsan themeka bedelida aad function u asayn garistid. Arrow function ayaa hadda adeegsanaya, aad adinta function caadiya u adeegsan karta. Soo fifth themekan ayaan soo qaadanayaa, waxaan leenaha ka dhigtaa black. Soo safe ayaan idhi. Mar alla marka la fresh karayo whiteka buu kusoo noqonaya, stateku isbedelshaa marka la fresh karayo initialkii ama originalkii ay kusoo noqotaa. Laakiin hadda buttonkan ku dhufto black buu noqonaya. Hadda laakiin ku dhufto mar labaad waxba isbedeli maayaan, sababtoo ah weli black ayay sii ahaanaysaa. Marka waxaan samayn karaa halkan inaan sameeyo variable cusub oo la dhaho switcher, theme switcher. Ternary operatorkaasoo sheegaya haddii themeku ay la mid tahay, maadaama wuxuu string yihiin white, waxaa ka dhigtaa black ama return black, haddii kalena whitekeedu dah. Soo halkan waxaan adeegsanayaa un switcherki theme switcher safe. Soo haddaan change dhaho waa black, componenting render ay isku sameeyey, markan kalena wuxuu ka dhigay white. Marka saasaan switch ugu samayn kara. Markaan refresh garay wuxuu ay baxayaan white ay kusoo noqonayaan. Inaad isticmaalno browser cookieska si aynu inoogu hayo, laakiin hadda casharkeennu kaa kuma saabsana. Waxyaabaha kale aan samayn karna waxaa ka mid ah qoraalka naftirkiisa ayaanu bedeli karnaa. Meeshan change theme to baynu leenahay, kabacdina halkan waxaan leenahay theme switcher. Soo hadda wuxuu leeyahay tan banaanka aynu soo dhigaynaa, waayo functionkaas ayuu ku kooban yahay. Soo change theme to black ayuu leeyahay. Markaynu waytagna wuxuu ku leeyahay way to bedel. Okay, taasna waa waxaanu ka dhignay conditional render ayuu sameynay. Qaybta kale waxa weeye inaad icono kusoo dirsan kartid. Symbolskan ayaan ka dhigan karnaa change theme to, halkan waxaan kusoo darinaa conditional rendering. Soo waxaan leenahay themeku waxay socolisaa iconkan yar, haddii kalena uu lamid yahay, haddii kale black lamid yahay ama haddii kale elsena waxay socolisaa iconkan. Marka iconadan string ayaan ka dhigayaa. Okay, soo safe hadaan dhaho iconada ayaa soo baxaya. Weliba buttonkan waa ka daynaya meesha, waxaan ka dhigayaa tusaale ahaan span si aysan u muuqan. Soo click. Hadda waa night mode, weliba staba marinayaa kubi kana qaad style kana bedeli karnaa. Waxaan leenahay style kana font size ku ahaato 2m, marka uu yaro weynaaday oo jeedaan. Marka halka waxaa ka fahantay state-ka inaadan toos u bedeli karin oo isticmaalaysa functionka labaad ee state-ka u bedelaysa, sidoo kale inaad mar walbo state-ka bedeshidna component-ka uu isku sameynayo re-render. Casharkeena dambe insha allah waxaan ku qaadanaynaa sidee state-kan ugu baas garayn kartaa child component-iska as a prop ahaan. Aad iyo aad ayuu mahadsantihiin, wabillaahi towfiiq.